kusoo dhawaada warka duurnimo ee calanka media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe saar gombolka furudaabo warkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin akhdo baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah golaha wasiirada cusub ee rayisul wasaare roble xubnaha soo laabanay iyo kuwa baxaya ayaa waxaa isla garteen madaxweyne farmaajo iyo rayisul wasaare cusubaas ahaatay ayaa soo laabanaya oo sii joogaya iyo asa soo laabanaynin warar lagu kalsoon yahay oo ahay shay calansida media ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono gulihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub kadib markii la ansixiyey sabtidii lasoo dhaafay xog aan helnay ayaa sheegaya in rooble la siiyey liiska gole wasiiro oo xulan iyo qaar ka mid ah wasaarado bannaan oo aan weliba dad loo xulin oo isaga loo madax banneeyey si dadka ku dhow dhow oo ugu qanciyo liiska wasiirada ee magacaaban islamarkaasna lagu wareejiyey ayaa la sheegay in ay u badan yihiin saaxiibada madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar ka mid ah oo cusub dadka la sheegay in ay ku jiraan magacyadaasi waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya danjire axmed ciise cawad wasiirka warfaafinta soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xildhibaanad khadiija maxamed diiriye wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xildhibaan cabdulaahi goodax barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan sii hayayaasha golaha wasiirada soomaaliya wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ahi laga reebay liiskaasi islamarkaasina ra-iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey in uusan ku soo darin xukuumaddiisa waxaana ka mid ahi shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar islow wasiirka gaashaandhigga soomaaliya xildhibaan xasan cali amar dambe wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka sabriya iyo wasiir ku-xigeenka degedaha iyo gaadiidka badda xildhibaan cusmaan doolo iyo qaar kaloo badan wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre waxayna qaarkood ku sheegayaan in aysan ku soo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood sababta loo soo celinayo wasiirada hore ayaa lagu sheegay inay shaqada halkeeda ka sii socoto si uusan u imaanin gaabsi kale amaba wasiiro cusub halkaasi dhib ay ku noqoto siday ula qabsan lahaayeen xafiiska si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan wasiirada cusub dhinaca kale muxuu ahaa ujeedka kulanka ra-iisul wasaare rooble iyo guddoomiye barre oo ah hir shabeelle ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa kulan gaar ahi kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka hir shabeelle sheekh cismaan barre maxamed kulanka ayaa ahaa mid salaan iyo hambalyo oo uu ra-iisul wasaaraha ugu tagay guddoomiye barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada muqdisho sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 waxaan salaan iyo hambalyo ugu tagay ra-iisul wasaaraha cusub ee federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxaana u rajaynayaa inuu alle la garab galo mas-uuliyadda culus oo bulshada u qabtay sidoo kale waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka hir shabeelle ayuu yidhi guddoomiye barre kulankani waxaa guddoomiyaha baarlamaanka hir shabeelle ku wehlinayay wasiiru dowlaha kaluumaysiga khayraadka iyo badda hir shabeelle axmed cabdi cali maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaare rooble ayaa waday kulamo wada tashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub kadib markii uu helay codka kalsoonida baarlamaanka soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya gaas oo sheegay in ay jiraan dowlado faragelin ku haya soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya marna soo noqday madaxweynihii hore ee buudaan cabdiweli maxamed cali gaas ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid ahi dalalka carbeed oo mar walba faragelin ku sameeya arrimaha doorashooyinka dalka si uu u guuleysto musharaxa ayaga doonayaan dalalka ugu badan ee lagu tuhmayo inay taageero siiyaan siyaasiga ay isleeyihiin saameyn weyn ayuu ku leeyahay doorashada ayaa waxaa ka mid ah dalalka imaaraadka carabta sacuudiga iyo qatar walow dowladda qatar ay haatan tahay saaxiibka madaxda sarsare ee dowladda soomaaliya cabdiweli gaas oo ku sugan magaalada nairobi lana hadlay tv-ga somali cable ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in arrimaha doorashooyinka soomaaliya ay faragelin ku sameeyaan wadamo shisheeye isla markaasina go'aaminteeda ay qayb ka qaataan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas ayaa soo hadal qaaday qaar ka mid ahi qodobada heshiiska doorashooyinka gaar ahaan ergada la kordhiyey waxaana uu sheegay in doorashooyinka 2016 ergadii laga dhigay 51 uu qayb ku lahaa
si looga hortago musuqmaasuq balse uu dhacay hase yeeshee uu rajaynayo in ergada oo hadda laga dhigay 100 qofood laga gudbin doono musuqmaasuq xoogan. Madaxweyne farmaajo iyo xaliime yiray oo ku fashilmay heshiiskii doorashooyinka isla markaasina aanan la ogeyn inay siyaasadda dalka dib ugu soo laaban doonaan. Heshiiska doorashada ee ay muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir wuxuu ka dhignaa gebagabadii mudaxileedkii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo, balse wuxuu saameynta ugu weyn ku reebay laba mas-uul oo si toose arrintaasi u saameeyey. Kow, madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waa mas-uulka ugu weyn ee heshiiskaasi uu galaaftay, wuxuuna ka dhigay madaxweyne aan wax taariikh ahi oo wax qabad uga tegi doonin filla soomaaliya 4 sano ee uu joogay. Khudbaddii uu habeen dhexdaas jeediyey xafladdii gunaanidka ayaana bannaanka soo dhigtay qorshe la'aantiisa iyo sida jid walba uga soo xirmay, kadibna uu ku ogolaaday doorasho dadban islamarkaasina halkaasi ayaaba kaaga cad inuu khasaaray. Madaxweyne farmaajo, inkastoo aanu heshiiskaasi raalli ka ahayn, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu qaato kana dhaadhiciyo baarlamaanka mar haddii aanay jirin meel kale oo arrinta looga wareego oo aan ka ahayn kala tag iyo burbur qalalaase siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaanan la ogeyn mustaqbalkiisa siyaasadda doorashadani kadib. Qofka labaad uu saameeyey ayaa ah xaliime yaray guddoomiyaha doorashooyinka qaranka. Guddigani oo sannadkii 2016 ayagoo jira laga wareejiyey doorashadii dadbaneed ee dowladdii Xasan Sheikh ayaa haddana nasiib darro la seejiyey inuu qabo doorashada 2020-2021, taasina waxay ka dhigan tahay in guddiga sidaasi ku kala tago marka uu dhaco waqtigeeda islamarkaasina oo ah July 2021. Xaliime yaray oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta ugu awoodda badan xilliyadan oo kale waxay hadda ku jirtaa xilliyadii ugu dambeeyey oo saameynteeda siyaasadeed ay meesha ka sii baxayso, lamana hubo xitaa inay doorashada 2024 qaban karaan sida madaxweyne farmaajo uu saadaaliyey. Si kastaba ha ahaatee, labada qofood ee ugu saameynta badnaa doorashooyinkan islamarkaasina la filayey inay ku guuleystaan ayaa iminka guuldaraystay, hase ahaatee lama oga inay dib u soo laaban doonaan labaduba. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis taariikh ah. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa shalay Muqdisho ku kala saxiixday heshiis taariikh ah oo Soomaaliya loogu cafinayo deymaha uu ku leeyahay Mareykanka. Safiirka Soomaaliya iyo Mareykanka Donald Yamamoto iyo sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan ayaa kala saxiixday heshiis lagu yareynayo islamarkaana dib loogu qabanayo caddaynta ay hay-adda dowladda Mareykanka ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiska uu ku suurta galay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii dhowaa samaysay isbeddello dhaqaale oo muhiim ahay, islamarkaasina bishii Maarso 2020 ay gaartay marxaladda go'aanka gaarista deyncafinta ee loo yaqaano decision bond ee bankiga adduunka. Marka Soomaaliya ay gaarto marxaladda dhammaadka ee deyncafinta, Mareykanka waxa uu cafin doonaa deynta uu ku leeyahay oo dhan $1 bilyan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka samaysay isbeddelada maaliyadeed, waxayna sheegtay inay deyn cafinta ay ku ogolaan doonto inay taageero maaliyadeed ka hesho hay-adaha caalamiga ahi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay saaxiib la sii ahaato Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay kaalin weyn ka ciyaarto xaqiijinta gudaha dhaqaalaha ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa warbixinta lagu yiri.